halkani oo xarunta jaamacadda umada Soomaaliyeed ayaa kamid ah 22 goobood oo imtixaan ku galayaan 8,000 oo macallimiin ah oo soo codsaday kamid noqoshada 3,000 oo macallimiin ah oo ay wasaaradda waxbarashada u qaadanayso ka shaqeynta iskuulada dawladda maanta waxa sida la sheegay imtixaanka galayso 8,000 oo macallin oo Soomaali ah oo 8,000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3,000 waxay ku galayaan 22 goobood iyo 12 magaalo magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga galaya inta kale waa dowlad goboleedyada fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed waa guul waxaan rabaa marka inaan iraahdo macallimiintaas ku guuleysan doona inaan iraahdo hambalyo hordhaca inaan u diro waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan waxay ku shaqeyn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo aruuriyay hooyada Soomaaliyeed ee banaanka la fadhiisa yaanyada iyo dhowrka xabbe muuska marka mas-uuliyadaas ayaa fuuli doonta hadii la iraahdo waxaan rajaynayaa inay ogaadaan in ay la isdabageli doono la isku xisaabtami doono hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta daafray imtixaankan lagu shaqaalaysiinayo 3,000 oo macallimiin ah ayaa tilmaamay in maanta ay bahda waxbarashada Soomaaliya u tahay maalin taariikhi ah maanta waa maalin weyn waa maalin qiimo badan waa maalin kale oo aan gaarnay guul la taaban karo oo hididiile aad u wanaagsan leh waa maalin farxad ay u tahay waxbarashada Soomaaliyeed ubadka Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed waa maalin muujinaysa mustaqbal ifaya oo dalkeenna uu cagta saaray runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa wasaaradda oo uu hormuud ka yahay wasiir farax dadaalkii ay sameeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusayn xukuumadda dan qaran ay ahmiyadda koowaad siinayso sidii canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed dib loogu celin lahaa hannaanka waxbarashada dalka inay dib u eegis ku sameeyaan sida ay wax u socdaan kadibna ay goosteen inay ka soo bilaabaan in ardada Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed loo naxariisto dib loo eego ayagoo markii ugu horreysayba kharashkii ay ku bixin jireen shahaadooyinka ka caafiyey kadibna ka soo gudbay oo arkay inay lagama maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay ku celiso canshuurta ay ka qaado 3,000 oo macallin inay lagama maarmaan tahay ardayda Soomaaliyeed si ay wax u bartaan oo in ka badan dhowr milyan 3 milyan gaaraysa oo arday oo Soomaaliyeed ubad Soomaaliyeeda oo gaaray xilliga waxbarashada laakiin aan helin fursadaas inay tani u tahay bilow xalkooda si ay u helaan waxbarasho mudane Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan goobaha waxbarashada guud ahaan inay baneeyaan si loogu adeego ubadka Soomaaliyeed oo 3,000 oo ka mid ah oo gaaray da'da waxbarashada ay yihiin waxbarasho la'aan deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay'adaha waxbarashadu waxaan codsanaynaa meel kasta oo waddanka la joogo ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay baneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ee hay'adaha waxbarashadu lahaayeen iyo wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la baneeyo si loo dayactiro si loo dhiso si ubadkeenu wax ugu bartaan in ay qoys deganaa ama qoysas deganaa deegaan muddo deganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn
إن لقى بحياة وحنون بدن تها وحاسة كسي حنون بدن كي لوغو تلقلي إنو واح برتو أو ماشي عصو حكو برتو إنو بناك كو عيار عيو وبناك عصو كبلاء تاقين هاي واح برشا هيسن تاسا كسي حن نصر بشير علي وربعين تقرنكا مقالة مقدشو.